شركه gacanta ku haysa kawaanka xoolaha lagu qalo ee magaalada Burco ee Dayib ayaa maalintii labaad ee Ciidul Fidriga hilib u qaybisay 2000 oo qoys oo degan xaafada Cali Xuseen ee magaalada Burco taaqdan ay soo bixiyeen walaalaha muslimiinta ee Galooba Lixsan ee dalka Singapore ayaa ugu horeen goobtii deeqda hilibka dadweynaha danyarta lagu qaybinayay waxa ka hadlay Cabdirisaaq Maxamed Maxmuud iyo Dr. Sayid oo kamid ah maamulka shirkadda Dayib dhankiisana wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda Soomaaliland Axmed Cadare ayaa mahadnaqay walaalaha muxsiniinta ee Galooba Lixsan. Maanta waxaan joognaa xaafada Cali Xuseen, waxaan la joogaa gudoomiye Ismaaciil. Maanta waxaan u sidnaa caawinimo oo 2200 oo qoys lagu talagalay oo walaalaheena Islaamka ah oo joogo waddanka Singapore. Shirkaddu wakiishatay waa Global Ihsaan Relief. Galooba Ihsaan waxay ku talagashay masaakiinta inay ku ciidaan 2200 qoys. Gudoomiye, maanta waxaan ku gudoomsiinayaa intaas. Oo xaafadan Burco ka tirsan Cali Xuseen ay shirkaddan Tayib oo ay soo wakiilatay Galooba Ihsaan oo ku qaybinaysa in 2200 ka badan ilaahay mahadi weeyaan dadkii muxsiniinta ahaa ee soo bixiyay qurbaanigaasi. Waxaan ugu bashaareynaa maanta asaa ka muuqata dadkan uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee nidaamka leh ee ay u sharafta leh ay u isu taageen u qaateen u qaabileen. Waxaana inoo sharafa in shirkadda Tayib ee warshadda hilibka Burco xoolihii lagu qalay maantana mar labaad lagu qaybinayo Burco degmo ka tirsan oo dadkii mataqaanaa IDBska ahaa. Waxaan leenahay dadkaasi ilaahay miisaanka xasaradka idinku daro. Waxaan mar labaad uga mahadnaqaynaa maamulka gobolka oo hogaaminayo bari saabka iyo maamulka degmada gaar ahaan meesha xildhibaanada oo hogaaminayo Imraad iyo taliska booliska ee gobolka oo iyaguna runtii amniga si wanaagsan u qayb qaatay. Again, we are doing this work together from Tayib Burco Ebatua and also with the Global Ihsaan Relief from Singapore. Together, this coming to the third or fourth years now, where we are together supplying for the Qurban for the village of Ali Hussein village, supply of more than 2,000 families, where then they are receiving this relief. Maamulka xaafadda Cali Xuseen iyo dadweynihii deeqdaasi ay gaadhay ayaa shirkadda kawaanka Burco maamusha ee Dayib iyo Galooba Lixsan u mahadnaqay. Hilibka waanu ka gudoonay, waxaanu ka gudoonay hay'adda Global Ihsaan oo ka wakiil tahay warshadda hilibka ee Burco Dayib. Waanu ka gudoonay, si wacan baan uga gudoonay. Way ku mahadsan yihiin walaaladeeda noo keenay hilibka noo keenay. Mahad waxaa noogu naqday dadka noo keenay ee wanaagga noo keenay, sharafta nagu siiyay waanu mahad ugu naqnay. Wax kale oo dhaama wacanna inay noo keenaan aanu jirraynayn. Nacam Tayib iyo shirkadda gobolka Togdheere hilibka oo noo keentay maanta maalmahan khayr kale 2000 qoys hilibkii ku filaa aad iyo aad iyo si fiican oo anshaxale noogu keentay, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Si kastaba ha ahaatee, deeqdan hilibka ee shirkadda Dayib danyarta u qaybinayso ayaa sii socon doona inta lagu jiro maalmahan khayr kale. Mahad Cali Goodir, Star TV, Burco.